بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كلنتي وعن اوغناكسن ايدي لهانتين با اخيارتها هودا نغلا سوتا اي هلكني وايلي تي في او الا بان دين كسو غبنا برنامج كلا ديوان عويسنمدان عا وا برنامجيده ايلي تي في انتودا بدن وحانو كسو قادان دونا سودالكا اي هول ودينادا جبهه ودنيغا خورينتا اوغادين يا كسودا كومريان gudaha wadanka ogaadeen iyo gaar ahaan gobolka qorax haysiiba degmada Shilaabo iyo nawaaxigeeda. Waxaan meesha ka maqnaan doonaynaa kaalmihii suugaanta kolba inta waqtigu ino saamaxo. Marka horese ku soo dhawaada warkii caalamka iyo wariya ayaan Maxamed. doontaana waxaa kamida kulan dhaxmaray wafdigii isbahaysiga xurriyadda doonka Soomaaliyeed ee ku sugnaa magaalada Diridhabo iyo barbaarta gobolka City. Ururka OYSU faraciisa xagaradheere oo kulan muhiim ah isugu yimid shirka midnimo oo ka qabsoomay magaalada Winnipeg ee dalka Canada iyo saraakiil ka tirsanaa hay'adda saadaasha hawada Ethiopia oo xabsiga loo taxaabay. Qodobadaas iyo kuwa kale oo aad u xiiso badan ba warkeena caawa ayay idin ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal u diyaar garooba warkii oo dhammaystiran. Ururka dhalinyarada ee ardayda ogaadeen iyo OYSU faraciisa xarada xagardheere ee deegaanka Faafi gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxay isugu yimaadeen kulan muhiim ah. Shirkani ayaa waxa uu furmay abaara 9kii duhurnimo waxaana ka soo qayb galay xubnaha ururka OYSU oo uga diiwaan gashan xarada xagardheere. Waxaana furay gudoomiyaha ururka mudan ee Cali Wali oo u sharaxay bulshada xaaladda ururku ku jiro. Sidoo kale waxaa shirkani khudbada dardaarana ka soo jeediyay halgamayaal xubnaha faraca kamid aha oo shaqo qaran ugu baxay ogaadeenya. Waxaa sidoo kale dhalintan khudbada abaabulaha ku aadan doorka ay ku leeyihiin halganka u soo jeediyay gudoomiyaha faraca mudan ee Xaaji Cabdicasiis Mubaarak. Xubnaha shirkani ka soo qayb gala ayaa ugu dambeyntii fikirro iyo warbixin soo jeediyay. Shirka ayaana ugu dambeyntii ku soo gabagaboobay guul iyo jawi degan. Magaalada Winnipeg ee dalka Canadana waxaa ka qabsoomay kulan muhiim oo isugu yimaadeen dhammaanba bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaasi. Shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi oo uu weheliyo mudane Axmed Cali Qabxan. Shirkan ayaa waxaa xidhiidhinayay Nuur waxaana lagu furay wacdi diini ah. Waxaa kale oo lagu soo dhaweeyay Maxamed oo ka mid ahaa qabanqaabiyaashii shirka waxa uuna halkaasi ka jeediyay khudbada aad u qiimo badan oo soo jiidatay dhammaanba ka soo qayb galayaashii shirka. Waxa uu aad uga hadlay midnimadu inay muhiim u tahay ee lama huraana ay tahay. Waxaa madaxdani shirka lagu soo dhaweeyay hogaaminaya halgame Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi. Wafdiga jabada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo shirka ka soo qayb galay ayaa waxa uu halkaasi ku soo bandhigay warbixinno guud oo ku saabsan guud ahaanba dhulka ogaadeen iyo Ethiopia gumaysato iyo isbeddelka siyaasadeed ee sida xawliga uga socda Ethiopia iyo guud ahaanba dhulka ogaadeen iyo weliba sidii loola jaanqaadi lahaa iyadoo marna aan laga tanaasulaynin ayaka tashiga dadka Soomaaliyeed ee ku hoos nool gumaysiga Ethiopia. Waxa uu aad ugu dheeraaday waqtigan la joogo waxaa loo baahan yahay midnimo, wax wada qabsi iyo in la garab istaago rabitaanka shacabka ee ay jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo ku baaqday. Waxaa lagu soo dhaweeyay gudoomiyaha jaaliyadda magaalada Winnipeg mudane Farxaan Boojaale oo halkaasi uga mahadceliyay dhammaanba ummaddii Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay shirka iyo qabanqaabiyaashii soo diyaariyay madashii quruxda badnayd ee shirkani uu ka qabsoomay. Odayaashii shirkani ka soo qayb galay ayaa waxay soo dhaweeyeen dhammaanba wixii halkaasi looga wada hadlay waxayna ballan qaadeen in ay heliyo hoob la garab taagay yihiin go'aamada ka soo baxay jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo ee midaynta ummadda ku aadan ayna diyaar u yihiin inay shirar waaweyn qabtaan. Ugu dambeyntii mas-uuliyiintii shirkani ka soo qayb gashay ayaa waxaa la weydiiyey su'aalo muhiima waxayna uga jawaabeen si taxadar leh.
iyadoo isla markaasina ay dadkii madasha shirka fadhiya ku wada qanceen jawaabihii ay bixiyeen mas-uuliyiintaasi. Waftiga isbahaysiga Soomaaliyeed ee xorriyadda ee ku sugan magaalada Diridhabo iyo guddiga fulinta ee barbaarta City ayaa isugu yimid kulan muhiima. Kulankani oo ahaa mid si qiimo badan loo soo agaasimay ayaa ka dhacay hotel ku yaala magaalada Diridhabo, waxaana kulankani soo xaadiray 12 xubnood ee guddiga fulinta ee barbaarta gobolka City iyo weliba waftigii SCF ee indhowaalaba halkaasi socdaalka u joogay. Labada dhinac ayaa isbarasho kadib ku heshiiyey sare u qaadidda midnimada dadka Soomaaliyeed ee walaalaha iyo isku danta ah, waxayna labada dhinac isla qaadaa dhigeen habkii loo wada shaqayn lahaa. Sidoo kale dhalinta gobolka City ayaa si buuxda u taageeray isbahaysigii dhowaan magaalada London lagu yagleelay ee isbahaysiga Soomaaliyeed ee xorriyadda ee SCF, kaasi oo ay ku midoobeen jabhada ONLF iyo ururka SERDA. Dhalinta gobolka City ee barbaarta loo yaqaano ayaa ballan qaaday sidii ay xafiisyo ugu furi lahaayeen heer tuulo ilaa iyo heer gobol, kuwaasi oo lagu fulin doono mabaadiida isbahaysiga SCF. Gebagabadii kulankani ayaa waxa uu ku soo dhammaaday guul iyo safgarad, waxayna waftigani u dhaqaaqi doonaan dhanka iyo gobolka Shaneelo ay martiqaad buuxa ka heleen. Wararka naga soo gaaray waddanka gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya in ciidamada booliiska federaalku ay xabsiga u taxaabeen 9 sargaal oo ka tirsan hay'adda maamushaha wada Itoobiya oo maalmahanba shaqo joojin bilaabay. 27-kii bishii dhammaatay Agoosto waxaa shaqo joojina ay mushahar yari iyo daryeel xumo kaga cabanayaan bilaabay shaqaalaha hay'adda maamushaha wada Itoobiya. Haddaba xukuumadda gumaysiga Itoobiya ayaa intii cabashada shaqaalahaasi wax ka qaban lahayd waxay xabsiga u taxaabeen 9 ka mid ah madaxda hay'addaasi. Wararku waxay sheegayaan in xukuumadda Itoobiya ay ka shakisan tahay cidda ka dambeysa shaqo joojintaasi iyo waxa xilligani ku soo beegay. Dadka qaar ayaa waxa iyaguna sheegayaan in laga shakisan yahay kooxdii TPLF ee talada waddanka laga faramarojiyey. Warkii ood kala socoteen ila STV. Mahadsanid ayaan Maxamed iyo warkii dunida ayaynu wada daawanay. Oli waxaan ku duubay waa reer guna gelo soo dhawayntay. Shilabo Madalane, waroi hakuti mane gur.
ahayn hurtii oo xurnimo dhaya lagu helaa waqtigu waa kala dhaqaa dadkuma waa laga durkaa miyaa dhacadii hurtii oo xurnimo dhaya lagu helaa socda jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ayaa 27 ee la soo dhaafay waxa ay ku sugnayeen gaaf wareegayeen gudaha wadanka ogaadeen ya deegaanka ka tirsan waxana wafdigan jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ka socda si diirana loogu soo dhaweynayay gudaha ba deegaamada ay booqdeen ee wadanka ogaadeen ya wafdigan oo bishii hore ee agoos ka degay magaalada Addis Ababa ee xarunta gumeysiga Ethiopia kadibna uga sii gudbay magaalada Jigjiga ee xarunta maamulka Somali State ayaa ugu dambeyntii todobaadkan ee bilowgiisii waxa ay u dhaadheceen gudaha wadanka ogaadeen yaa waxana gudahaan ba gobolada kala duwan ee wadanka ogaadeen yaa haatan ku sugan wufud kala duwan oo ka socota jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen yaa gobolada faafan Nagob Jaraar
dhinaca iyo shabeelle qoraxay iyo waliba gobolka doolo ayaa saacadihii la soo dhaafay ay guud ahaanba wufuuda iyo howlwadeenada ka socota jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ayaa ku kala bixinayeen socdaallo ay ugu kuurgalayaan guud ahaanba xaaladda wadanka ogaadeen ayaa iyo sidoo kale dareenka shacabka ogaadeen ayaa oo haatan dib loo abaabulayo barnaamijkeenna waxaynu diiradda ku saari doonaa dhinaca iyo gobolka qoraxay oo haatan ay ku sugan yihiin wufuud ballaadhan oo ka socota jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ya balse wax yar ka hore salaadii makhrib iyagu u dhaadhacay dhinaca iyo gobolka doole ee wadanka ogaadeen ya haddaba wafdigani ka socda jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo ee iyagu ku sugan gobolka qoraxay gaar ahaan degmada shilaabo ayaa waxaa booqasho kala duwan ay ku tageen guud ahaanba tuulooyinka iyo qabaleeyada ku yaala degmada shilaabo ee gobolka qoraxay wafdigani oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin heer dhexa oo ka socda jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo ayaa guud ahaanba waxaa shirar kala duwan ay u qabanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada waxaana inoo soo socda waraysi iyo weliba dareenka shacabka ku dhaqan wadanka ogaadeen iyo gaar ahaan magaalada Caleen ee marka hore bal aan idinku duwo Cabdi Faarax oo isagu ka mid ah howlwadeenada jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo oo ka warbixinaya socdaalkooda shaqo ee ay ku tageen wadanka ogaadeen iyo min bilow ilaa dhammaad ee daawasho wanaagsan kasoo galay safar dheer aanu ka nimid Nairobi waxaan soo maray Addisababa isla maalinkiiba waxaanu kasoo degnay magaalada Jigjiga magaalada Jigjiga markaanu nimid aad baa nooga soo dhaweeyey waxaa nalagu soo dhaweeyey baabuur ilaa 900 ilaa 900 dhexaysa magaalada Jigjiga waxaanu joognay muddo dhowr 12 maryah waxaanu ka wadnay howlihii jabhadu ay noo xisaartay ee wakiilka uga ahayn shaqooyin aad u fara badan baa nooga qabsoomay dad aad u badan waan la kulanay halkaa waxaanu ugu nimid dad aad u fara badan oo dareenkoodu aad u kacsan yahay doonayana wixii horey loogu diiday dhowr 12 mari kadib baanu kasoo safarnay waxaanu soo marnay dhagaxbuur qabri dahar shaygoosh intaa u dhexaysayeen soconay dadku aad bay noo soo dhaweynayeen baabuurta aan wadanay waxaa ku xidhnaa calankii jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya oo dhinacyadiisa ka laalaaday cid walbo aragta ama ciidan ha noqoto ama shacab ha noqoto ama siyaasi ha noqotay aad baa loogu sacbatumayey oo loo soo dhaweynayey waxaa ilaahay mahadiya in dadku ay dareemayaan waxay doonayeen inuu u yimid oo ay rabitaankoodii ilaahay u suurto geliyey qaybo badan oo ka mid ah waxaanu ka soo baxnay qabri dahar aniga iyo wafdi ballaadhan oo aan la socday waxaanu nimid magaalada Shilaabo Shilaabo habeen baanu joognay howlaha nooga qabsoomay baanu ka safarnay waxaanu marray ceelkii Jeexdin oo in badan xidhnaa oo loog yahay oo xoolo iyo dad wixii galaba laga samri jiray ayaanu annagoo gaari wadana dhex marray in badan oo dadka ka mid a waxaan maraynayaa way aragtay sawiradanadii hore annaga oo midho guranayna oo khayraadkii dhulka qayb ka mid a intii ilaahay nooga suurtageliyey guranayna kadib waxaanu ku dambaynay magaalada Haarcad Haarcad baanu tagnay aad baa nalagu soo dhaweeyey iyaduna waana lagu xoolo qalay waan kasii soconay waxaanu tagnay Jilacle Jilacle sidaas iyo si lamida waad aragteen baan umalaynayaa kilibyada iyo sawirada aan kasoo qaadnay waanu kasoo tagnay shalay baa ilaahay wuxuu noo suurta geliyey inaanu ka safarro Haarcad waxaanu marray meel la yidhaahdo qalanqalay Markaynweyd dhulkaasaanu marray dhulka Aftor dhulkaasaanu marray dhulka aan marray maasha Allah dad waxaanu u tagnay wadaniyiina oo culays un lagu hayay culayskii lagu hayayna hadda qoorta la baxay doonayana wixii shalay jiray uusan dib u soo noqonin oo maanta isku tashadaan midoobaan iyadoo waxba la kala ahayn calankooduna uu hal mid yahay aragtidooduna waa hal mid tahay ciidankooduna uu hal mid yahay cududooda inay mideeyaan cadowgooduna uu hal mid noqdo dalkooda iyo dantooda iyo diintoodana ay ka tashadaan iyagu si ay iyagu ugu madax bannaan yihiin oon cidna aan ku faragelinaynin intaas waxaa ka dambeysay waxaanu nimid magaalada Shilaabo magaalada Shilaabo markaa nimid sidii hore si ka diiran oo ka fiican baana loogu soo dhaweeyey mar labaad shaqaal qurux badan baa nooga qabsoontay garoonkii weynaaye balwa tahay baanu istaagnay meel la kale istaagaa la waayey dadkii oo dhan baa isugu yimid
aad iyo aad baad u aragteen baan jeclahay sawirada iyo kilibyada laga soo geliyey. Dadku waa hal wax bay doonayaan, hal aragti bay qabaan, keliya waxay u baahan yihiin dadku hogaamin xalaala oo waxa ay doonayaan ka turjumaysa ayay dadku doonayaan. Dadku waxay diidan yihiin hogaamin loo yeedhinayo oo wax loo sheegayo, wixii loo soo sheegana iyaga kula soo noqonaysa. Ciddii aragtideeda ka dhiibatay tidhaahda waxaas uma saxsana ama dadkayga iyo dalkayga ma anfacayana, dilaysa ama xabsi u diraysa. Dadku intaasay diidan yihiin, dadku way midaysan yihiin. Cid qabiil colwa ma jirto, cid qabiil colwa ma jirto, cid deegaan colwa ma jirto. Ciidanka new booliisku wuxuu diyaar u yahay wixii shalay uu khalday inuu maanta saxo, wuxuu diyaar u yahay inuu noqdo ciidankii deegaanka, ciidankii dadkiisa difaacaya iyo dalkiisa, sidaasuu diyaar u yahay. Annaguna aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa mahadsantihiin. jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya ah ee iyagu haatan gudaha wadanka ogaadeenya hawlgallada u jooga abaabulayana guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada reer ogaadeenya ayaa waxa iyaguna dhinac socda naftooda horayaasha ciidanka wadaniga xoreynta ogaadeenya kuwaasi oo iyaguna kaalin mugle ka qaadanaya abaabulka shacabka ogaadeenya. Magaalooyinka iyo tuulooyinka kala duwan ee wadanka ogaadeenya ayaa si wada jira waxa uga hawlgalaya ciidamada qalabka sida ee jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya iyo sidoo kale hawlwadeenadaasi ka socda jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya, rajada yididiilada ah iyo weliba hanka shacabka soomaalida ogaadeenya ayaa haatan waxa uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, waxaana guud ahaanba shacabku ay muujinayaan in ay rajadoodu haatan maraysa meel wanaagsan maadaama ay jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya qaadatay go'aan masiiriya oo shacabka ogaadeenya lagu samata bixinayo. Haddaba waxaan jeclahay in aan idinku digo bal qaar ka mid a dareenka shacabka soomaalida ogaadeenya ee ku dhaqan gudaha wadanka ogaadeenya, gaar ahaan gobolka Qorraxay, halkaasi oo si diiran ay ugu soo dhaweynayaan hawlwadeenada jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya kadibna ay shacabku aragtidooda dhiibanayaan. Waxaana aan jeclahay haatan bal inaan idinku digo muuqaaladaasi googooska ah ee ka bogasho wanaagsan. Shalom, hey, go ahead, girl, let's go.
وعليكم السلام مقعيه هو بيما حسن عبد الله وحان شوغا دقمة علان وحان الله ما دي وفتي اح شوحو ايامانا كرمير كمير هي عرضة النور ما سألوه ان عبدان ما هي شعب كسي شوغي قبلها علان حدنا احد دقمة علان اولا قبلها اها دان شوغني وانو تاقير صنع هاي وان سألوه ان قلبك افكا اذنت وحو البون كسألوه ان وان تاقير صنع ما شاء الله قول منمو سوني صار منمو فرسالو منمو فرطا منمو منمو وصعب هذا سو استغني علينا وانا من مخربه كل بس إذا نوصل ورك شيء أنا شركة وقبلنا هذه الله يدمو. قد كسو سوي ما ديكو حرام تعلو يري ما شرت النور بخصوص راعيا. واحد شنقري وهاسي قرنك. هذا المقعة فرحي هل كان هالكيف؟ علينا أيه يا إذن يبيت نبنكم بدا إذن الله وادرت هذين قبرنا ينشر سامة حد ريمي سامة حد ريمي حد ريمي فرحة دوي ما دريمي سامة وادرت علن كان يالي علن كان يالي شو حاسك له؟ واقرت. أيه هذا رضا معاه. أيه. شو حلو وقيل الحقول.
هذا أنت هسيكدي بيا خدك تلفن كوه حنو كتيك سنة أبغون يهنا أيان لا حسن أو كسرن مجال هذا شرابه قبل كقرة حي وحنا أن أجوه رينوي ديني بل هذا إن أنو جوهر موجود هم با دقدقة سود وأنت يولي بس دي أيو قابلن هول وذن هذا يوفدي كسر على شف هذا ودني جوهرين توجدين يا إمال مهي لصود عفوا كسرنا degmooyin ka dhowaan iyo shirabo halkaas oo ay kula makala duwan kula yeesheen guud ahaan bashaabka ku dhaqan deegaamadaasi kuwaasi oo iyaguna dhankooda si diiran u soo dhaweeyay wafdigaasi waxana ayaan la xasan uu ku jawaabay si jaamba imtaqaana uftigu wadankooda imtaqaana uu diyan ku imaadeen dadka aad u harsareeyay bulshada boqol jeedan iyo sagaashan iyo boqol uu taageereen una soo dhaweeyeen waan la kulmeen isku riyeen ahaayeen een hadda maanta ka calaam ka bixaan waxa ay qamuudo bixaan markii qamuudo tagaan insha Allah taala inay xiliyada safayaan maan ku wada oo waxa uu qabsamay inta xaal si yahay isoo saaran galabta een waxa ugu dambeeyay ka helay waa kuwa aad iyo aad u wanaagsan oo bulshada mataqaana macallin ka sameeyay gudi socodna waa mid ay barataa bal hadda si guud bulshada markii la fiiriyay deegaamadii ay mareen dareenka ay ku soo dhaweeyeen iyo sida ay u qaabileen walaay bulshada boqoliyo oo san ku sheegayo baahi misirto wadanku waa nabad waa barwaaqo aan dadku wanaagsan yahay kulanka bisadinka qana la yeesheen mid aan mid aan soo gara maasi amelo soo dhaweeyay kaan furmal soo dhaweeyay wataal baa loo mutiyay inoo baahan yahay oo fikradoodii ayaga loo baahan yahay bisadu mutiriisay waxa ay dhaweeyeen waxa ay loolay waxa ay dow caaliida soo leey caleen waxa ay abtal waxa ay shilaabo meelahaas mareen marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqii jiray iyo een caqabadihii ka imaanayay xagga amaanka seeway hadda guud ahaan gobolku galbi aan aad iyo aad uu amnigoodu xayaasan mandate waxaa mutaqanna arqaladii ay khaasna soo guudna wadanka amniga sadu ku sugan yahay maxaad ugu badan ee dadku sugan kara waxay tahay dadiga oo amnigeedu san okay ahayn oo xidmada militariga iyo federaalka ee dalka Itoobiya ay soo geeyeen anaga amniga sugan lahayn taasoo dhinnisay xabashada ama dadka shacabka Itoobiyaanka Soomaalida ahayn magaalada ku nool een reaction ama feedback ee dhaniyo dadka Soomaaliga ah tan inta soo keenay taawada rayd laakiin gobolada ogaadeen boqolka boqol waa sex horumaad ama wax dagaal ama wax dib ah ama wax la weerarayo ama cid wax loo raacanayo ma jirto boqolka boqol sex soo yeeyay aragtida guud ee shacabku say u soo dhaweeyeen wafdigan iyo isbeddelka haatan ku yimid ogaadeen iyo guud ahaan waxay waa su'aal fiican wey bulshadu aragtida guud waxa wey si fiican u soo dhaweeyeen wey oo omnaayeen waxaan aaminsan yihiin oo leeyihiin bulshadu aamin noqono haddaan liibolis nahay haddaan suuxan nahay iyo haddaan shacab nahay aamin noqono sidaan u soo dhaweeyeen albaabadii u fureyna daaqadaha waan gartay rajada hadda aad qabtaan idinka ka reeshilaabood ahaan bal hadda ka waran horeyna waxaan uma ogeyn in uu yiri ra'iisul wasaaraha Itoobiya 500 ayay Soomaalidu ku leedahay deegaankiinuna ku yaala marka rajada aad qabtaan ee dhaqdhaqaaqyada hadda socda maxay tahay inay isbedelaan rajadaas aan qabno hadaan kaaga waramo waxaan dadka ka garayna ma jiro dad wax u dhulis karaanahay wada duubinta ku soo jira qoray mutaqana ka qadiminayna waxba rajo ma qabno bukoon waxa weeye tan dadka runta loo sheegin dibkeeda leedahay boqolkiiba shan iyo boqolkiiba toban iyo boqolkiiba kontan waxa uu ka yiri waxaan ku sugayna ma aha waxaan kugu cad golaha wasiirada ee deegaanka qabiilatoon diba la magacaabay manaan ka hadlayo ciidan qabiil ahayn deegaanka baxsan taa waxa loo sameeyay golaha wasiirada baa laga qaad doonaa cod xukuumad leedahay oo oranaysa sida loo maamuli doono kheyraadka dalka ee dabiiciga ee islaanka jaxmeed iyo maciis kuwa la mid ah sida loo maamuli doono cod la qaadi doona halkaan waxa loogu talagalay in golaha wasiirada koylaasanka waxa looga dhigay inay cod ahaan boqolkiiba boqol dowladda oromiya ama ayagan taagarsan tahay marka wax arrintaas kama qabno haddii taa imaatana shacabku oo qala buufin waa in sharci iyo xukuumad saxba aan xisay marka aniga arka ayaan lahaan aragtideeda iyo xogtaan ogahay iyo resorsigaan hayo waa mid rajo la-aana waan gartay maxaa markaa bulshada u diyaarsan haddiiba aad sidaa waxba aragtaan in qorshuhu yahay in laydin maaragtaay soo dhaafiyo khayraadkiinii muddada dheer aad ku hameyseen waxa bulshada u diyaarsan inay wax alla waxay qaban karaan ay qabtaan adini af qof kastana fikirkaas uu qabaa in ma taqaan aysan shaqayn doonin inaan qasafa la dari doonin inaan koobiya laga cabaynin in baabis wax ugu shuba aysan shaqayn doonin baa bulshada u diyaara laakiin boolasi iyo siyaasad iyo isarag odayaal waa muhiim laga maarmaan wey waana hadda waxaa nala gudbay inaan miidiyaha iyo mataqaana meelaha khusuusa mataqaana ka sheegno laakiin ka deegaanka dadka jooga waxa u qorsheysan inaysan koobiya la darin guud ahaan shacabka reer ogaadeenya ee ku dhaqan gobolada kala duwan ee wadanka haddii ay ahaan lahayd shabeelle qore xaydoolo jarar faafan liibaan ilaa iyo shimiile bal hadda si guud markii la cabbiro aragtidooda iyo dareenkooda ku aadan qorshayaasha kala duwan ee hadda socda ee dhismaha maamulka iyo aragtiyada la xidhiidha
سجود محاد كتل ما مكرتها فيرجود وحويا سجود ما كان رنتها صباحا لبوا تبي قصدك في أركان بب أو أركا أوتوماتيكي إن ديان كو وسجالي مميز كلا يعقبت في مزيل وقت يين أركتا و بل سبب سبب الانتهاءين وكم دمانت تستلالة كان قاضو وحل جدار شو الله سنة كده من أنا متخنا لودمو يا متخنا يعني جدروش أنا كقولو دب خلاص وليهن لكن سبب كمان تشرع هذا موضوع ضد بغض وتعاشن كم قرطان راح عمرسني أو حوي وحقه وان كل النهاية أنا كيري إنه أما لوسو كريلي اللي سمشتو عرفنا على تقران وان قرتي مركز جودهن هذا هو باقي شعب كرير وقادين يمدد درسات يبانا هاتن مرحلة عصوب قلي midnimadooda wada jirkooda waxa ay ahaayeen kuwo aad loo kala fogeeyay gudahan waxa uu baaqaysaa shacabka ee adoomaasan tawri waxa weeye ee gudahan shacabka ogaadinya Soomaalida ogaadinya Soomaali galbeed kaba DDS muddo si yaqaan ha u qaato waxaanu ma keenayso waxaanu ugu baaqayaa maanta wax loo baahan yahay midnimo inaan qaadano saxa inaan kala arsanin dadku hubo koobay laba nooc waan nin jilay mid bamid la jilay mid wax jilay weeye waxa weeye waxaan u baaqayaa midnimo aan inaan qaadano kashiniila la liban la boq la firfir la mtaqana dowlo la afdeer dadka Soomaaliyeed kuna la magaalada dirba la dowl la ashaa la iyo asbuuri dadka kuna la Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed ogaadeen waxaan ugu baaqayna in midnimo la qaato waa waajib muqaddas maanta in min aan noqono waayo systemka Soomaaliyeed ee ka urtay ma kala jicolo caabir geeyay ula san degan iyo kama taqaana shaqaalaha raas degan ee ku ogaadeen garba degan ma kala jicolo isku sii waa kan kuma dhisi boosan socda shacabka deegaanka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayna midnimo inay qaataan waa u dan qof kasta dano tahay adgaarmo waa marka midnimo inay qaataan min noqdaan waa hal fikir qaataan waxaan u baaqayna shacabka Soomaaliyeed ogaadeen meel soo gaamba waxaan dhaafay ku darayaa waxa ay xusuusinaa in dadka mutaalimiinta ah ee qoomiyahanka ee nergaradka ah ee ka fariisanin waxa ka soconaya deegaanka ee dhahdo furan kaamiro iyo qalin dadku shaqeeyo sabab ay socdaan sidaaji u leeyahay inay u soo gudbiyaan waxa soconaya waa muhiim in aan dadkeena ogeysiin dadkan boolka sagaasho reemiyi nolosha xoolo ku tirsan tahay inay jiraan ibuu rafaasiin adiga jeeli ibuu tan ma arshinta biyo ibuu tan raadinayaan dadkeena wax bartay qoomiyahanka aan dadkeena ku caawino inaan waxa socda aan qorro sheegno dadka ku darsanaya inaan la qarinin wax deenana aan sheeginay waxa difaaca wax runa aan sheegno waxa soconayaan runta sheegno dadkan wala socdaan waxa soconaya aad dowma santihiin waxa la leeyahay nolada long life inimo gul ogaamiya iyo umada Soomaaliyeed ogaamiya garano qadar magaceed halkan waa shaqo wasiye waxa ay noqdaa waxaan ka nimid salaam waxaan soconaa dowey halkan waxa ku taala hor iyo dhafaruud iyo kamashi garano la xisaab kan kan jeen baan laga aanu dooda dadka la keesay waxa ku safray ambul kala qaaday dadka ay karayashi u diiday dadka maran atar ayo atar ayo adoon yaa batay السلام عليكم.
إن شاء الله.